oo marka la eego ahay doorashadii 13kii Febraayo dhacday waxaana Soomaaliland ay ku talaabsatay sideen hore u tilmaanay hanaanka dimuqraadiga xisbiyada badan oo 2010 markii ay dadka reer Soomaaliland u codeeyeen aftida dastuurka ee Soomaaliland u baneeyay in loo tartamo asxaabta faraha badan leh halse gudahood ayaa urur fara badan ay is diiwaan geliyeen iyadoo ururkii markaas uu dib u horeeyay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliland Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigaal uu ku dhawaaqay ururka u cid ayaa ku xigay ilaa ururkii kulmiye ee hadda xisbiga u dambeeyay dhamaantood sanadaasi 2003 doorashadii golaha deegaanka ayay is diiwaan geliyeen kadib markii ay ka soo baxeen saddexda xisbi qaran ee markaasi doorashadaasi 2003 ku guuleystay sida filimkan aad daawanayseen uu ka warramayo taariikhdaasi dheer filimantaas iyo kuwa kaleba waxaad ku daawan doontaan telefishinka qaranka Soomaaliland ase yeeshay hadda xarunta maanta laga sugayo in lagaga dhawaaqo madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland ay yeelan doonto waa miiska kan aan taaganahay miiskan goor dhow ayaan lagaga dhawaaqi doonaa waa ayay madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland xisbiga ayuu ka soo baxay komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa goor dhow golaha soo geli doona oo ku dhawaaqi doona waxaana madasha jooga mas-uuliyiin kala duwan culimaawdiin marti sharaftii lagu marti qaaday goor dhow waxa meesha iman doona hadii Alla yiraahdo iyagana todobadii xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka ee markaasi ku dhawaaqi doona waxa iyaguna dabcan goobta iman doona asxaabta kala duwan ee qaarkood baa u jooga sida uu cidiyo ee markaasi mas-uuliyiin ka socda asxaabta xisbiga kulmiye mas-uuliyiintii sare ayaa iyagana dabcan soo socda saaba iyo naga xigta waxla markaas marka la eego xilliga lagu dhawaaqi doono natiijada doorashadaasi madaxtooyada ee Soomaaliland oo si toos markaas aad ula socotaan halkana waxa ay noqon doontaa goobta sida rasmiga ah lagaga dhawaaqi doono doorashooyinka waxa jooga mas-uuliyiin kala duwan ayaa jooga oo markaas dabcan ay ka mid yihiin saraakiil kala duwan ee madax kale waxana aad loo adkeeyay amaanka xarunta doorashooyinka qaranka waxa jooga saddex taliye ciidan ilaa lix taliye ciidan qaran oo ay ka mid yihiin ciidamada taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliland biliiska asluubta badda immigrationka ama isku socdaalka dhammaantoodba mas-uuliyiintaasi kala duwan marka laga yimaado waxa jooga culimo waaweyn oo magac ku lahaa qaranka Soomaaliland oo iyaguna doorashadani yini maanta si ay goobjoog ugu noqdaan in madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland ay yeelanayso maanta halkan lagaga dhawaaqo telefishinka qaranka Soomaaliland ayaad isagana si toos ah telefishinada kalaba aad kala socon doontaan waxaana hadda madasho ay tahay mid aad loo soo camirayo oo marti sharaftii la marti qaaday bayadeed ay joogaan si ay markaasi goobjoog ugu ahaadaan munaasabadaasi waxaana warbaahinta kala duwan si toosa idugu soo gudbinaya sida raadiyo argeysa socodka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ilaa saaka aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliland oo isagana barnaamijyo taariikh iyo dabcan ka warramaya taariikhdaasi aad kala socoteen baraha bulshada ee kale ayaa dabcan iyagana idiga soo gudbinayna waxaa jooga wasiirka wasaaradda warfaafinta oo dabcan ilaa saaka hawadeenada aad ka ula shaqeynayay warbaahinta qaranka iyo ta madaxa banaan baa hadii ay tahay wixii maanta saxaafaddu ay ku saabsanaayeen saacadda wasiir kulanti wanaagsan intii saaka ka horreysay waxaa la idin wariyay ka tirsan marka laga yimaado xilko halkan aad nala joogtay in fara badanna waxaa laga warramay doorashadii sida u dhacday oo runtii warbaahintu ay karti weyn ka muujiyeen qaabka uga soo warrameen maalintii dhacaysay intii natiijada loo doorasay marka laga yimaado warbaahinta social media ama warbaahinta aad buu xakameeyay runtii warbaahinta kale ee TV-yada ee raadiyo urgeysay oo dhacaan waxa ka muujinay mas-uulka u sareeyay warbaahintii ka joogana waa adu fariinta aad maanta leedahay maalin taariikh iyo doorashada markaas ku dartaa waxay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah ilaahay baa mahadala marka ugu horeysa waa maalin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadkeedaba ku weyn gudaha iyo dibadba waa maalin aanu ka sii aan baqadeyno geedi socodkii dimuqraadiyadda aan weligeen bacaanka ku ahayn waxaanu dooran doonaa maanta la shaacin doonaa natiijadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynihii shanaad qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhowaan lagu dhawaaqi doono ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu soo hambalyeyno oo si nabadgelyo leh aynu ugu dhammaato xagga warbaahinta marka la eego anshax saxaafadeed baynu seexanay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland warbaahinteedoo dhammaa seexday cid walbana way fahantay oo way ogeed xaaladda madaxtooyada doorashadan oo ay ahayd inay mid qaranka oo dhammi maxaan ku lahaa indhaha ku hayaa tahay marka runtii hambal aan u diraya warbaahinta ta gaarka loo leeyahay iyo ta dowligaba hadday TV-ga qaranka tahay iyo radio Hargeysaba iyo hadday tahay meelaha kale xitaa websaydyada oo runtii iska ilaaliyay inaana wax soo shaaca bixin kala midda kale iska ilaaliyay waxyaabo badan oo dadka cunfi geliya ama fool xumo geliya qarankan waxa weeye waxyaabo badan buu soo maray weligeedba wax kasta oo waa sunnaha dowladnimo iyo sunnaha dimuqraadiyadda iyo sunnaha
doorashooyinkan wax la isku qabta ama wax la kala tirsado. Laakiin waxay gunteedu tahay ku ururta in loo tudho qaranka, in loo tudho ummaddan hawlaha badan soo martay, in maxaan ku dhahday laga fekero nabadgelyada dalkan dadkeeda iyo dhul ahaanba waxa la geliyey ummaddu waxay gelisay maalgelin badan oo mid dad iyo mid maxaan ku dhahday xoolaadba ah. Waxa weeye waxaanu sugayna waxa weeye inaynu halkaa ka sii wadno, waynu ka sii ambanqaadno oo qarankeenu uu noqdo qaran ictiraaf loo adduunyada oo dhan laga yaqaano. Haddaynu sidaa ku sii wadno aynu sidaa u fahansanay inay waxaas oo dhan ma dhici karaanna, waxaan u malaynayaa waqti dhow waxay dhacaysaa inaan waxaanu niyadda ku hayno aanu samayno. Marka ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan, saddex xisbi oo walaal ah ayaa maxaan ku dhahday tartamayey. Saddexda xisbi labanba guulaysanaya, labadaa guulaysanayaana waxa weeye waa labadii ummadda shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland. Hal beeri hadduu yahay maxaan ku dhahday ay ku kala badinayso, waxaan leeyahay ammaan baan soo jeedinayaa. Madaxweynihii madaxweyne ku xigeen labadaa kursi labada nin bay qaadayaan oo maanta taagan, dee haddii gabadh taagnaan lahaydna gabadh bay deeqaa ayaa ku jiri lahayd. Marka waxa weeye wax maalin loogu mahadnaqo bidmillaahi kariimna waxaan filaynaa sida caadada le nooga bartay ee dhaqankeenna ahayd iyo hiddeheenna ahayd, wax kastoo dhaca inaynu noqono kuwii ka fikira waxay soo mareen, kuwii ka fikira maxaan ku dhahdaa ee u tura dalkooda iyo dadkooda ayaan u malaynayaa inay tahay nabadgelyaduna. Maanta waa waxa qurayno adduunyadana kula gorgortanno, aynu ku caana maalayna ee hanti aanu haysano iyaduna waxaan u malaynayaa ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan way ogtahay inaan ahayn mid maxaan ku dhahdaa lagu ciyaari karo oo cidna aan dano ahayn. Marka qaranka waa maalin weyn run ahaantii, hambalyaanan leeyahay maxaan ku dhahdaa warbaahinta oo dhan iyo ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan meel kasta joogaan. Aad baan unuusi ku hambalyaynaynaa natiijadana miiskan baan goo dhowaa anaga iyo wasiirka iyo halkan ku sugi doonaa idinkuna si toosaad nala socon doontaan. Wasiiraddu maasan tahay waa hagaag dabcan sida aan tilmaamay culimaawadiinka reer Soomaaliland oo qarankan miisaan weyn ku leh ayaa dadka marti sharafta aad kuga dhex muuqdaa. Culimadaasi oo ay ka mid yihiin culimo magac weyn ku leh qaranka Soomaaliland oo qabo fara badan, waxaa sidoo kale jooga taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland oo adigu oo taliya ciidamada qaranka Soomaaliland oo goor dhaweyn kursigan soo fadhiisan doona, laakiin hawlahanka u kacay waxa ku xigay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland, waxa ku sii xigay taliyaha ciidamada madaxtooyada ee Soomaaliland, waxa ku sii xigay isaguna jooga taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliland, waxa ku sii xigay taliyaha ciidamada badda ee Soomaaliland, waxa ku sii xigay taliyaha ciidamada immigrationka, waxa sidoo kale jooga xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka Soomaaliland oo iyaguna dhammaantoodba munaasabadan iyo marti sharaf kale ayaa soo socota. Adna aadan baa muuqato ka mid ah udubaxadada qaranka Soomaaliland oo hawlo fara badanna qaranka kan u haysa, mas-uuliyiin fara badan baa jooga. Waxaa jooga waa tilmaami karaa komishinkan doorashooyinka, komishinkii ka horreeyey xilka ku wareejiyey komishinkan waxay ahaayeen komishinkii sanadii 2010-ka doorashadii 26-kii juun loo dareeray, natiijadeeda si rasmiya ugu dhawaaqay madaxweynaha hadda haya. Guddoomiyadan oo ku salaamaya yarda raalla atay yar istaagto si kamaradda dambe inoo qabato. Maanta maalin taariikhi ku tahay runtii marka la eego, waxa weeyaan komishinkan maanta ku dhawaaqi doona maalinteedii oo adiguna ku dhawaaqdo sidoo kale loo wada sugayay qarankana meel baad kaga jirtaa marka laga doorashooyinkii kala dambeeyey. Maanta ka komishan ahaan kolley alxamdulillah rabbil caalamiin, kolley fiilinku dareenku wuxuu xasuusinayaa maalintii doorashadii hore aan ku dhawaaqaynay maalinteedii. Runtiina waa maalin dadweynihii reer Soomaaliland gudaha iyo dibadba waa maalin ay natiijadeeda sugayaan. Insha allahu tacaala doorashada go-aanka ka soo baxana go-aan lagu wada qanco oo la wada ogolaado ayuu noqon doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. Kolley waxaana dadweynaha leeyahay kolley axsaab baa loo kala foodayey, midun baa xisbi baa soo baxay, xisbi baa soo baxay haddii ilaahay yidhaahdo, natiijadii weli laynooma yeedhin. Dee intii xisbiga u fooday inta kalena madaxweynuhu wada noqonaya in dadweynuhu wada aqbalaan, taasina waxaan u dirayaa dhibaatadii qardoofadii intii dhibaatadii yareed ee maalmi dhowteena soo gaadhay, dadkii kaga geeriyooday ubadku kaga gooriyoodeen ama intii ku dhaawacanteena ilaahay inuu shifeeyo. Kolley dowladda timaadaana ay wixii waajibe kaga aadan ay la timaado haddii la yidhaahdo. Xisbiyada mucaaridkaana waxaan leeyahay dee kolley waqti baa jiray shan sano oo jaanisa la idin siiyey inaad dib isu soo habaysaano, doorashadii may dhammaane waa markii ugu mid baa dhammaatay imike, dee soo habeeya oo
بإذن الله هنا كل ما تو سوى ناكسن أو نشوى ناكسن يكون سوى جبجبيني يا بنكرتشيني يا كلا دورته كلا كسب بحنا سنو وهم بليين دونا إن شاء الله وبالله التوفيق. أدب ما سنتين ستة وسبعين حنون تقصون جودة وربنا واقع دونا المكلا إجو كوميشن كمانتو وهاي يد أسر رسالن كده واقع دونا وعكسي سرين دونا جرسور كا المكلا إجو محكمة السرة أما حريلين تجود أقرن كبها هاتو حريلين هي جود أقرن كسومال الآن أي مرتين هلكن شوكتا مانتا كمدة كده واقع تان كمدة حوينا شناد ديجيدا مانتا هلكن شوكتا على كده واقع هلا لي يكون نسيو ناكسن كل سود وحفر بدن بدو سود شو تقارن كان مركل لقى هذا قال فتر كأقول لا ها ها تمرك عيدا من الأساس ها تمرك كوريسي قيمة فر بدن وقارن كان سود شو تبعد له ما أنت محمد كاسي دران حالا الله بسم الله الرحمن الرحيم أرثا ما أنت واحد سكون من مناسبة دي ونبى العلن أول قول دواق دانو مشرحين تي حسبي هذا صدى حسبي عدي كقول ستي وأحمد حينا هي مد حينا كحجانك أرثا حقوقنا استعمالنا وحقوق خمدة حرياتك iyo xuquuqaha uu qofku muwaadinku leeyahay oo ku xardhan dastuurkeena qaranka waa mid aan isinay in dadka dib ugu celinay oo aan nadi cida ay doonayaan iyagu haddoorta si madax banaan marka xurriyadkaasi waa in lagu xaq dhowraa qofka kale cida uu codeeyay iyo cida majority noqotay majority rule is minority waxa weeyaan inta badan codkooga ayaa xukuma ayaa codkooga ku soo baxaya madaxweynaha iyo madaxweynaha xogeenku marka kulantay saasi la yidhi oo freedom badan aynu isticmaalno xurriyadda qowlka kamid tahay oo xurriyadda guriga ka tahay oo xurriyadda saxaafadda kamid tahay oo tan waa mid aanu test aynu ku qaadayno oo la leeyahay war dadku ma wada qaadi karaan muxuu ahaa ma wada codayn karayaan capacity ay ku doortaan dadka iyaga mateli doonana mustaqbalka ma leh ayaa dad badan ku celinayaan tan xurriyaddan ah one man one vote marka dad wax garadaya ha u soo codayaan dadka may dadku capacity bay leeyihiin civilization bay maran waxay ilbaxnimay leeyihiin waxay garan karaan cidda wax hoggaamin kartaan cidda ay doortaan marka waxa weeye waa in qofka lagu dhowraa oo ugu weyn muxuu qofka kale codkiisa ee aanu noqon haddii aniga la iga guuleysto violation baan sameynayaa amba muxuu nidaamka iyo orderka ayaan ka hor imanayaa wax badan baynu soo joognay guurti iyo bashir beeleed aynu soo marnay saddex doorashooyin imika kasoo gudubnay tii baarlamaankaas sidoo kale inoo ah iyadana lafteedii oo inaan ku guuleysano la doonayaa marka waxa weeyaan waa in tani noqoto test waxay u tahay inay inta ilbaxnimadeenu iyo dadnimadeenu gaarsan tahay inta gobonimadeenu tahay inta aynu goonistaaga iyo aan doonayno inaan isku dhaqno rule of law ayay test u tahay marka waa in qof walba qofka kala dhowraa waa inaan nabadgelin dara marka shaacinta kadib aanay dhicin waa in qof walba uu ku ekaadaa muxuu ahaa codkiisa iyo xaqiisa kii la doortaba waa mid dalkan iyo dalkan hogaamin doona oo aynu isku wada hambalayna natiijada sidaan tilmaamay goor dhow ayaynu haddii aan la yidhahdo halkan lagaga dhawaaqi doonaa waxaa hadda la sugayaa un komishanka doorashooyinka qaranka ee somaliland sida aan tilmaamay mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qaybgelaya marka aan eegnay dhinaca amniga oo kale meelaha aadka loo adkeeyay waxaa ka mid ahaa komishanka doorashooyinka waqtigii la codeynayay amnigu wuxuu ka mid ahaa qeybaha si fiican uga shaqeynayaan ciidamada kala duwan ee hadday yihiin booliiska hadday yihiin ciidamada qaranka ciidamada somaliland oo dhan intaa doorashada la codeynteeda iyo ku dhawaaqideeda natiijada dabaadka uga shaqeynaya saliyaha ciidamada booliiska somaliland ayaa sinabisha u sareeya meesha jooga ka mid a oo inta ugu faraha badan lana wiiga ololaha iyo doorashadii waxaas o dhanba hawl badan qabatay kulanti wanaagsan taliyo kuna soo dhawo barnaamijka t v qaranka somaliland oo goor dhow halkan inu wada fadhino dhammaanteenba inaynu komishanka maanta u sareeya ka sugayno inay madaxweynaha shanaad ee taariikhda somaliland geli doonaa ay miiskan kaga dhawaaqaan bismillahi raxmaan raxiim marka hore ilaahay baa mahadle amniga guud uu fiican yahay halkan waxay noo qabsoontay 13 November doorasho si nabadgelyaa noogu dhamaatay iminkana waxaynu sugaynaa natiijadii doorashada ee madaxweyne soo bixi lahaa marka dhammaan shacabka reer Soomaaliland waan salaamayaa marka labaad siday markii codbixinta doorashada ay ammaanka u ilaaliyeen waxaan u soo jeedinayaa ka codsanayaa ee ciidamada ammaanka ula shaqeynayay inay ammaanka u ilaaliyaan markay natiijadu soo baxdana lana shaqeeyaa ciidamada ammaanka aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in ciidamada ammaanka qalabka sidee kala duwan la shaqeyn doonaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waagaag daawada sidaan tilmaamay goor dhow marka lagu dhawaaqo madaxweynaha shanaad ayaynu martida marka laga yimaado ciidamada
قرنك أيوة كوميشن كواحد يعني رجع وش وقف رعب لأن كده عايزه لكن أصحابته كلا أيوة سياسيين تكلوا واحد رجع ترتمي مركي عادوا تدور شغل القدر واقعين بال يجا سين دون كلمة له هذا أيوة درين كده بقى أسيء شيء واحد إنه هذا ورسوله ناون حل جي دلتشوا دور شغل قالوا شو دواسة تلفزيون فربنا بقى قد بينا وهل كان ستو سو قد بينا واحد نودين دون بالحق تاع تلفزيون أسيء وانت فرعب غلي لا ساك ورنين يحيى وكمية مسؤولين تلفزيون كسب ما ودين دونا إلى ساك بالهوش سيحي وسعتي سيك إن عبد الساق سيد كور قبتها ساك سيدي دي الصبح نمو أي إنه قابط السكون نمت إنه أودي أرجروبنا إن سيدي إنه أوجد بين الحين إسلام أركاسينا أي إنه نتيجة لقول واقع مدحونا شرط الجمهورية الصومالية الآن تاسيو أقول وينو الصومالية الآن إن ساعدوا هذا وحوي أن والله بدي يبرخي قابط لودي على قباد وروح بدن وحكسو قيم قلي إن لمن هو كان كإذا مدى نبت قليل الصومالية الآن إن وحكسو قيم قلي وسيره وحكسو قيم قلي حسبية ذا إن أرنت المركا واحد نقول إس أرن معتسكون نقول isa guud ahaan ba caalamka iyadoona daqiiqada kadib si toos ah loogu dhawaaqi doono madaxweynaha shalaada jamhuuriyadda Soomaaliland ee kulli ee Kelsan TV wuxuu noqonaya TV-yada ee hadda imika live-ka ee ku jira isla markaasina tooska u siideenaya ee TV-ya farabadan malaftirkooda ee live ku jira arintan waa arin qaran oo maanta hal meel ba fiidki laga wada qaadanaya ee TV-ga qaranka waxa uu dhan marka insha Allah waxaan taas waxaan qorsaa arin qaran aad baan maasaatay ee waan wada jeedaa inta dadka ee runti wariyash jooga waa kamida naxmasiga daa حسن وعمل وريا عمل وينها كسر ورمين تفرع بظلة أحمد سكي لا ساكه ولا لا شوي وعم يدين دورا بس ساكه أحمد سكي هذا إلا سود الناس وارك دور شوي فر بدل الناس هو قاعد ساكه قاب قدرة كي دور شوي حسب الله إن عبد الرساق أسلم محمد صاحب هذه أدوات ما حصلت هاي أجل اسمك حجينك برامج هذا تلفزيون كقرن كسومال لأن أهلنا نحن صاحبنا هاي وقالي أو كم إذا رنتي الحول هذا يقول في رعاية تلفزيون كقرن كمركرون كم هذا علينا يا in saahib maanta qaranka Soomaaliland oo dhan gool ballaaran oo aan la soo koobi karin ayay u tahay shacabka Soomaaliland oo runtii muddo 22 cisha ah u ololeynayay mid kastaaba musharax iyo musharax xigeenka uu dooran doono ayaa si rasmi ah oo nabadgelyo Ilaahay ugu soo gabay runtii mid dhalkeed la jooga gudida komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan runtii go'dhow natiijada in hordhaca ah ee kasoo baxda ee sida dastuurku dhigayo in komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland iyadoo marka dambana runtii ay xalaleyn doonto maxkamadda sare ee dastuuriga in hadaan ku soo noqdo daba su'aashaadaasi in Soomaaliland doorashooyin kala duwan oo mid waliba waayeheeda lahayd ayay soo qabsatay in oo qof kasta uu codkiisa u dhiibanayo waxay shacabka Soomaaliland maanta loogu dhawaaqi doonaa madaxweynaha sharciga ah ee hoggaamin doona 5 sano ee soo socota Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaa nabadgelyada buuxda ee uu nasiyay qaranka Soomaaliland Ilaahay baa wata tawxiidka iyo runtii calanka ku xandhan ayaa runtii in Cabdirasaaq uu mooda inaynu ku socono Ilaahay inuu iska xirnaa Ilaahay qaranka Soomaaliland ha barakeeyaan leenahay ee masuuliyiin kala duwan oo ka mid ah golayaasha qaranka ayaa iyaguna munaasabada ku sugan daawadeesha telefishinka qaranka Soomaaliland meel ay joogaan ma waxaan leenahay ha ka qaadina irbada in telefishinka qaranka oo si toos ah ula socda aan Axmed Sagaal ka ma idii joogi doonaa idii soo gudbin doonaa runtii sida aan tilmaamay waqtigu waxa uu ku sii gurmaya waqtiga aanu doonayno inaynu maanta halkan ku ogaano madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland iyo ku xigeenkiisa ayuu marba waqtigu intu ugu faraha badan uu ku sii siqaya in fara badan ayaa lagu faaleeyay barab bursha ama warbaahin laakiin miiskani maanta waxa uu noqon doonaa xaqiiqada ugu dambeysa sa dhamaan bal garowsan doono cidda ay commission ku natiijada rasmiga ah siiyaan waxa ku sugan masuuliyiin kala duwan oo qaranka oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada wasiirka macanta wasiirka faafinta waxa ku siga maayir ku xigeenkii baa jooga masuuliyiin kala farabadan baa jooga marka laga yimaado commissionka doorashooyinka kadib ayuu hadalada siin doonaa masuuliyiintaasi oo aynu weydiin doonaa laakiin iyagu maanta dhamaantood waxay sugi doonaan natiijada commissionka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo ku dhawaaqayo oo markaasi uu ku dhawaaqo ayaynu dadka fursad siin doonaa laakiin taliyashayeen immigration ee komishanka doorashooyinka ayaa noqon doona cidda saddex awe garsoori doonta sida aan tilmaamay madasha waxa yimid dad fara badan oo qarankan miisaan ku leh runtii warbaahin fara badan baa joogto ka waramaya waxay la sheegay sidoo kale marka la eego sudeysi soo runtii ka hawlgala aerial tv runtii warbaahin fara badan ka bixiyay ilaa saaka marka aad eegto goobta sida loo soo caamiray waqtiga maxaa ku tahay عبد الرساق واد كما حسنت هاي كلي waxaan ku suganay goobta natiijada laga dhawaaqay wana goobta lagu kala saaray saddexda xisbi ay u codayeen shacabka Soomaaliland
dawdayaal waxay ahayd goobtani goob loo sharxay waxaana jooga mas-uuliyiinta qaranka in yar baa ka hadhisay ku dhawaaqistii iyo somaliland guushii ay ka gaari lahayd dhanka dimuqraadiyadda ee somaliland warbaahinta gaar ahaan telefishinka ariel muddadii 12 waxaan odhan karaa casho 23 casho oo 22 casho ay ahaayeen ololihii ayaan la soo gudubnay daawadayaasha 7 casho istaanbay baan ku jirnay doorashada kadiba maasha allah inaan maantana telefishinka si toofsa iyo telefishinada kale afka soomaaliya ku hadlaba in toos looga daawanayo ayaan daawadayaasheeda ugu bishaarinaynaa saxafiyiinaad adigu ka mid tahay howlaha qaranka ayay wadeen mas-uuliyiinta meesha ku jooga marka laga yimaado waxaan guud ahaanba shacabka somaliland u sheegaynaa uguna boorinaynaa inay adkeeyaan amniga si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah natiijadeedana si fiican loogu dhawaaqo cabdirasaaqow shaqadaad haysaan iyo shaqadan waxaynaba waa tii loo baahnaa ee bulshada lagu gaarsiinayay warka rasmiga ah ayaala xarunta komishinka doorashooyinka qaranka insha allahu rabbil caalamiin shaqooyinka kale aynu sii wadi doonaa daawadayaashana waxaan leenaa ku xidhnaada telefishinkatvyada kaleba runtii marka la eego saaka waxay ahayd goortii la yimi waxay ahayd abaaro runtii 6 subaxnimo si loo ogaado natiijada oo si toosa telefishinka qaranka iyo tvyada kaleba lagala socdo taasoo marka la eego qiimo weyn u lahayd qarankan somaliland inay maanta natiijada si rasmiya loogaga dhawaaqo waxaana telefishinka qaranka somaliland uu idiin soo gudbin doonaa doorashooyinkaasi ku dhawaaqideeda oo 13kii bishii november aan ku jirno ay dadku waajibaadkooda dastuuriga guteen oo iyaguna ay ku rideen sanaaduuqda cod bixinta waxaa maanta iyaguna halkan miiskan ku gudan doonaa waajibaadkooda dastuuriga ah waxaan ku gudan doonaa waajibaadkooda dastuuriga waxaan ku gudan doonaa komishinka doorashooyinka asxaabta qaranka ayaa soo gelaya hadda guddoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye ayaa isaga ku sugan siciid oo xisbiga ucid isaguna wakiilka ah waa jooga xogayihii xasan siciid ayaa la jooga iyo mas-uuliyiin kale asxaabta uu soomaali ka mid yahay ayaa hadda golaha soo galay marka laga yimaado dadkii hore usii joogay dhammaantood baa waxa ay mas-uuliyiinta xisbiga ka kala socda u imanayaan sidii ay maanta bal goobjoog ugu ahaan lahaayeen tartankii ay galeen ee bulshada somaliland ay maanta kusoo kala ku kala saaraysay waxa ay codeeyeen dadka bulshada codkooda u dhiibteen waxaana hadda madasha ay kuraastii loogu talagalay oo 200 oo marti ah loogu talagalay ay si fiican u wada yimaad عجب ولي يا هدعن
runtii munaasabadaha dambaba ee la xiriira arintan shaacinta doorashada madaxtooyada ee Soomaaliland waana wada shaqeyn doonaawaagaaga daawadayaal si toosa ayaan hadda ugu suganahay sida aan tilmaamay xarunta komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo runtii qeyb weyn ka soo gudbinta ay sida tooska idinka imanayaan waxaana doorashada tan maanta lagu dhawaaqi doonaa natiijada socotaa meela joogtaanba waxaan idin leenahay in maalin wanaagsan telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa si toos ah ugu daawanaysaan in xaflada sida tooska ah runtii idinka imanaysa xarunta komishinka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland oo maanta ku dhawaaqi doona natiijada doorashada madaxweynihii ku guuleystay iyo ku-xigeenkiisii qaranka Soomaaliland hoggaamin doona in shanta sano ee soo socota qaranka Soomaaliland tan iyo waqtigii uu xornimadiisa kala soo noqday ama gobolnimadiisa ka qaatay waddankii loogu jiray Soomaaliya sanadkii 1918 May tan iyo waqtigaasi waxa uu soo mariyay marxalado kala duwan oo mid waliba waayaheeda lahayd ee doorashooyin kala duwan oo ilaa iminka gaaraya 7 doorasho oo kala duwan oo ka mid ah doorashooyinka madaxweynenimo ta baarlamaanka ta golayaasha deegaanka ayaa qaranka Soomaaliland runtii intaaba uu doortay oo shacabka Soomaaliland ay doorteen in waxaa si toosa runtii looga daawan karaa in telefishinada kala duwan ee ku hadla afka Soomaaliga ugu horreeya telefishinka qaranka Soomaaliland in xafladaasina daawadayaal natiijadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa hase yeeshee waxaa munaasabadda ku sugan in xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland 7 xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo iyagu aan weli soo fadhiisan xildhibaano ka mid ah golayaasha qaranka sida goortida in oo isugu jira wakiilada iyo baarlamaanka xisbiyada ucid iyo kulmiye ayaa weli iminka soo haatan soo galay in mas-uuliyiinta kala duwan ee lagu casuumay way iska soo daba dhacayaan xafladdeena runtii doonayaan in ay ka qayb galaan hase yeeshee daawadayaal in qaranka Soomaaliland guul ayuu gaaray waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu halka uu maanta uu taagan yahay uu hore uga sii socdo in doorashooyinkaasi kala duwan ee uu qabsadayna in ilaahay runtii in ha ka dhigo qaar adduunku ugu soo jeedsado oo aqoonsi runtii caalamiya si in qaranka Soomaaliland uu dunida horumartay wax ula qaybsado
waxa kale oo daawadayaal maanta in runtii munaasabadan ku cusub oo isagu jooga wareysina aan hore ula yeelanay guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Soomaaliland 7 sano ka hor Master Ciise Xamari oo runtii ka warbixiyay maanta iyo maalintaasi in labada farqiye u dhaxeeya in waxaanu leenahay isha ku haya in xafladaasi iyo runtii qaabka u dhici doonto muddo iminka ku siman ilaa iyo 9 cisho ayaa shacabka Soomaaliland iyo waliba dadka kale ee daneeya doorashaduba runtii ay ka dhul sugayeen ku dhawaaqitaanka natiijada doorashada in madaxtooyada ee Soomaaliland waxana maanta si rasmi ah u kala cadaan doonta madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ee hoggaamin doona shacabka Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Silaani oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee waqtigan oo runtii waqti kooban isagana ay u harsan tahay in kula wareejin doona madaxweynaha maanta loogu dhawaaqo doorashada ayaa intii uu talada waddanka hayay runtii waxa uu qabtay wax aad iyo aad u muhiima oo taariikhda u galay kaasoo kor u qaaday kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxqabad ballaaran oo aan la soo koobi karin Madaxweyne Ahmed Silaanyo oo muddo dheer qaranka Soomaaliland u dib jiray muddo dheerna runtii ku jiray ee kaymaha ama duuda in ujeedadiisuna aanay ahayn adduunyada raadis hase yeeshee ay salka ku hayso sidii qaranka Soomaaliland oo mid u noqon lahaa horumarna u gaarsiin lahaa inta kale ee runtii ee ka hadhay ee wadamada horumaray in waxa kale oo Soomaaliland ay soo martay marxalado kala duwan oo mid waliba runtii in uu waayihii salaha waxaanu leenahay isha ku haya in warbaahinta ama telefishinada sida tooska runtii idinku soo gudbin doona in culima iimaan guddidii komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland oo maanta doonaya inay ku dhawaaqaan hase yeeshee kumanaan ka mid ah in shacabka Soomaaliland iyo waliba ay wadamada dariska ah iyo beesha caalamka waxay isha ku hayaan madaxweynaha hoggaamin doona in shanta sano ee soo socota Maxamed Axmed Muuse Guraasa oo barbarkayga fadhiya in ka mid ah hawlwadnada telefishinka in Home Cable TV in Maxamed bal ka waran dareenkaaga iyo runtii doorashadii horena waa joogtay tan maantana in wadiyan taagan Ilaahay baa mahadaal labada nabi soo gaarsiiyay inkastoo 7 sano ay ka soo wareegtay Maxamed bal maxaa farqiga u dhaxeeya asleeda Bismillaahir Rahmaan Rahiim marka hore waxaanu mahadnaqayaa guddiga madaxweynaha Soomaaliland bal dareenka ay maanta ku qaabileen natiijada kama dambeysta ee komishanka doorashooyinka qaranka ku dhawaaqayo mar walba dareenku wuxuu muujinayaa waxa guuleysatay Soomaaliland oo waxa laga sii yara baxaya bal in laga yara gudbo marxalada kala duwan ee bari hore aragtida kala duwan laga qabay doorashada balse markani waxay weegtahay in Soomaaliland ay marayso marxalad fiican oo ay ku yara dhaqmayso dimuqraadiyadda in kasoo bulshada markasta ay fiican tahay in lagu wacyigeliyo in dimuqraadiyadda iyo qabyaaladdu aanay meel wada marin haddana marka dambe Soomaaliland waxay sii gaadhaysaa guul doorashooyinkan kama dhacaan Afrika dunida meelo badan oo ka mid ah ayaa ciriiri badan uu ka dhaca dhammaan Soomaaliland waxaanu karnaa meel guula oo fiican ayay maraysaa Maxamed doorashada saddexda isbaqaran ee Soomaaliland ayaa ku tartamay runtii beesha caalamka warbixin fiican ayay ka bixiyeen runtii waxa tahayna saxafiya marka eegto in warbaahinta dunida ay caalamka ee Soomaaliland wax ka qortay ee akhriday ama daawatay halka warana sidii Soomaaliland waxa uu bixiyay wallahi xamisikiyo warbaahinta dibadda aad bay u falanqaysay tii Soomaaliland aad bay u falanqaysay waayo waxa mucjiso ku noqotay dal yar oo aan la aqoonsan oo marka la yiraahdo ka dhaqaalaha kale Soomaaliland doorashada kaga baxay waxa la leeyahay 75% ama 80% Soomaaliland bixiso 80% ay qaranbixiyaashu bixiyeen doorkii horena 25% Soomaaliland bixiso waxa arkaysaa Soomaaliland marka dambe isku sii gaadhiso isku filnaasho waana waxyaabaha Soomaaliland lagu amaanay marka dambeysa marka warbaahinta dunidu waxay u qaadan waa ku noqotay dimuqraadiyadda ka hana qaaday Soomaaliland inkastoo bulshada Soomaaliland markasta aan ku wacyigelinayo bal inay ku dadaalaan inay hoos u dhigaan waxyaabaha yar ee gudaha ee dhexdeena si hoos loo xaliyo oona mushkilado badani aan inaga dhexdeena aan soo gaadhin su'aashada ugu dambeysa in Maxamed Axmed Guraase in aragtidaada saxaafinimo ee ku aadan qaranka Soomaaliland ma jirtaa fursad khaas ah oo adiga in aqoonta saxaafadda u leedahay aad uga faa'iideysanay wallahi shacabka Soomaaliland waxa leeyahay wax lagu waaniyo waxa ugu wanaagsan nabadda nabadduna waa ta wax walba lagu noqdo waxaan kula talinayaa in markasta qof kasta meel kasta uu joogo ku daala nabadiisa doorashadu waa maalmo way dhamaataa waa la kala guuleystaa waxaan lahaa mar walba nabadeena iyo wada jirkeena iyo siday bulshadu nabad ugu naaloonayso ayadoo walba bardhigayo markii deegaanada nabad darrada ku jirta xaalad ay ku jiraan ha eegaan nabadda ay haystaan isla markaana ha ilaashadaan markasta nabadooda waad mahadsan tahay waa hagaag daawadayaal waxaanu leenahay cid kasta oo dhibaato hayso oo ka mid ah in
wadanka aynu deriska nahay ee Soomaaliya waxaanu leenahay Ilaahay ka dulqaada dhibaatooyinka saaran waxaanu leenahay qaranka Soomaaliland Ilaahay ka dhigo mid horumar gaadha in xafladeena aynu daawadeel markala in ku soo noqon doona iyo in xaflada gudaheeda waxa haatan imka soo galay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudan ee Baashe Maxamed Faarax iyo ku xigeenkiisa koobaad Axmed Yaase Shaqal ayaa leh iyo ku xigeenkiisa labaad in Cali Yusuf in Cabdirsaaq in markale in ayaan jecelay inuu halkaas inooga sii aanba qaado in intana Cabdirsaaq ugu soo wareejin mikrofoonka intii aan waday ma jira wax kala cusub oo soo kordhay maadaama soo dhigdheer si qaabka runtii aad doon maasan tahay waxa Xamsekiyo ku soo biiray marka la eego odayga ugu daaweyn qarankan Soomaaliland Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdi Waraabe oo runtii u soo kacay marka la eego wuxuu soo joogay Xaaji Cabdi Waraabe markaynu eegno dhidib taagidii qarankan Soomaaliland haday tahay waqti halgan haday tahay waqti dib u dhis maanta waxa halkan u yimi inuu dabcan goobjoog ka ahaado natiijada lagu soo cin doono madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland yeelan doonto nasiib wanaag waxa ay Soomaaliland u soo joogtay inuu noqdo madaxweynihii shanaad ee Soomaaliland yeelato Xaaji Cabdikariin waxa uu soo taagnaa intaasoo madaxweynaha Soomaaliland ay yeelanayso dhammaantoodba madal kasta oo joogaan uu ka hadlay waxa uu ka hadlay maalinta la magacaabayo waxaana qaranka Soomaaliland uu ka mid yahay dhidibada Xaaji Cabdikariin aan oran karno qaranka Soomaaliland ayaa ku taagan waxa uu ka mid yahay dadka ugu waaweyn ee hadda ku sugan badi guud ahaan marka madasha la eego maanta waxa wada yimi martida intii loogu talagalay waxaa isgara fadhiya xisbiga u cid mas-uuliyiin ka socda xogayays iyo argumeed bed uu yahay iyo mas-uuliyiin ka socda xisbiga kulmiye ilaa imika xisbiga wadani cid ka socoto oo golaha joogta ma jirto inkastoo waa soo socdaana leeyahay shirgudoonkii golaha way yimaadeen mas-uuliyiin fara badan baa jooga culimaawdiin maasaanu tilmaamay jooga waxa hadda toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka qarankoodu laftirkooda way joogaan waxay ku jiraan gudaha komishanka oo ilaa saaka iyagu waa shaqeynayeen goor dhow ayay halkan iman doonaan haddii la yiraahdo oo natiijada warbaahinta kala duwan ee dhammaanba telefishinada ayaa iyaguna jooga waxa jooga warbaahin kale oo iyaguna mas-uuliyiintooda ay joogaan sida BBC iyo VO oo runtii goob jooga iyo iyaguna ka socda dal kala duwan ayaa jooga waxaan horay u tilmaamay iyaduna marwaadna aadan iyaduna qayb weyn ka haweenka xubno ka mid ah dhammaanba golaha wasiirada waa ku fara badan yihiin way joogaan laakiin maadaama xukuumadda iyo xisbiyadu ay yihiin kuwa tartamaya hadhow marka natiijada lagu dhawaaqay ayaynu eegi doonaa dareenkoodana weydiin doonaa qarannimada Soomaaliland sida ka yimid laakiin hadda dadka wax weydiinna wax weeyaan dadkii aan loolankaasi siyaasadeed ee doorashada codka lagu ridayay aan joogin ee dhexda u ahaa runtii culimaawdiinku waa dhex iyaga oo kelmadooda xagga dambeynka sida fadhiyaan dareenkoodi goor dhowaan weydiin doona telefishinka qaranka Soomaaliland iyo dadka halkan fadhiya iyo telefishinada kale ee telefishinka qaranka Soomaaliland ka sii qaadanaya live-ka iyo kuwa live-ka ugu jira intaba waxa ay hadhowto sameyn doonaan in marka natiijada lagu dhawaaqo hadii la yiraahdo ay si toos ah u wada sameeyeen dadka halka jooga iyo kuwa daawanayaaba natiijadaasina waxay noqon doontaa unta komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland laga sugaya afkooda waqti yar ayaa ka harsan si toos ah telefishinka qaranka Soomaaliland aynu goor dhow ugu soo gudbin doonaa dhammaanba dadka daawanaya waxa weeye natiijada ay komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ku dhawaaqi doonaan natiijadii hordhaca ahayd oo run una badan natiijada xaqiiqadeenta faraha badan doorashooyinka marka la eego maadaama oo ay yihiin toddoba xubnood oo la soo magacaabay soo kala magacaabeen asxaabta tartamaya iyo xukuumadda iyo golaha guurjida xubnahaasi waxay u dhaarsanayeen inay saddexdaasi komishan saddexdaasi xisbi musharax ee tartamaya waxaana ay ilaa 22 ilaa 13 November oo maalintii doorashadii lixaad ee Soomaaliland ay soo marto loo tartamayay ay noqon doontaa kuwa si aad u shaqeynaya runtii waxaana natiijadaasi maanta soo bixi doontaa ay noqon doontaa taa in waqtiga dhow sugayno oo dhammaantoodba wajiyada halkan dadkani dareenka komishanka laga dhuur sugayo oo qof walba eegi doono komishanka doorashooyinka qaranku maxay odhan doonaan in waa tahay Cabdirsaaqow in waxaad muddo dheer ahayd saxaafiyiinta Soomaaliland ee runtii muddo dheerna ay ka hawlgalay telefishinka qaranka iyo waliba idaacadda qaranka Radio Hargeysa iyo qaybo ka mid ah warbaahinta in ka hawlgashay Soomaaliland ayaad ka hawlgalisay markaad eegto doorashooyinkii kala duwanaa ee Soomaaliland ay soo martay maxaad is leedahay farqiga u dhaxayn kara doorashadii hore iyo tan marka loo si Soomaaliland ma taagantahay halkii 7 sano ka hor taagnay madaxna siga markaad eegto Soomaaliland marka ay madaxbanaanida la soo noqotay 1919kii guud ahaan marka la isku geeyay Soomaaliland waxa ay gashay 6 doorasho oo noqonaya doorashada one vote and one man hal cod lagu riday iyo 3 doorasho ahaa doorashada aan tooska ahayn ee baarlamaanka markii Soomaaliland ay madaxbanaanida ku dhawaaqday sanadkii 1919kii magaalada Burco waxa lagu doortay oo si rasmi ah loo doortay gudoomiyihii waqtigaasi ahaa
udambeeyay asanama gudoomiye lixaad aad raxmaan axmed cali iyo xasan ciise jaamaco isku xigay doorashadan waxay ka soo bilaabantay 2019 markii balugubadle lagu qabtay doorashooyinka asalam intii 10 sano ay jirtay laftirkeedu waxay gudaheeda sameeyeen in lix gudoomiye kala bedelaan lixdaas gudoomiye waxay ahayd hab dimuqraadiyo ay golayaashu ku soo dooranayeen 2019 ayay isku bedeshay madax banaanida la soo noqoshadeeda madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ayaa lagu doortay laba sano gudahood somaliland haddana waxay u diyaar garowday doorasho labaad inay ku gasho oo shirbeeleed baa la isugu yimid magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal doorashadaasi waxay noqotay inay ku tartamaan madaxweynihii waqtigaasi xilka hayay iyo musharixiinta madaxweynihii labaad ee somaliland yeelatay maxamed xaaji ibraahim ciigaal sidoo kale waxaa la tartamayay cumar carte qaalib oo nin isaguna somaliland qiimo weyn ku lahaa in hal cabay isaguna sidoo kale la martamay ragga taariikhda leh doorashadaasi golaha waxa ay doorteen oo loo gartay maxamed xaaji ibraahim ciigaal in la doorto waxaa markaasi u hambaliyay cabdiraxmaan axmed cali oo uu ka helay iyo dhammaan kuwii kale la tartamayay toddoba sano kadib markii qarankani dhidibada loo taagay hubka dhigisu sameeyey lacag la sameeyey calan la sameeyey xukuumaddaasi aad u shaqaysay waxaa muddadii kalena la gartay in doorashadii labaad somaliland oon toos ahayn ay golayaashu markaasi doorashadaasi u dooraan doorashadaasi waxaa ku tartamayay madaxweynihii xilligaasi hayay maxamed xaaji ibraahim ciigaal iyo ku-xigeenna uu daahir riyaale kahin uu ahaa doorasho waxaa la tartamayay saleebaan aadan maxamed oo golaha guurtiga hadda iyo maxamed xaashi cilmi labadooduba waxay kula tartamayeen madaxweyne ciigaal doorashadaasi waxaa ku guulaystay iyadana madaxweyne maxamed xaaji ibraahim ciigaal kadibna maxamed xaaji ibraahim doorashadaasi way u hambaliyeen iyaguna labadooduba waxay u hambaliyeen maxamed xaaji ibraahim ciigaal toban sano markii somaliland jirtay sanadii 2010 ayaa maxamed xaaji ibraahim ciigaal xukuumaddiisu doontay in loo gudbo habka xisbiyada badan waxaana la codeeyay dastuurkii markaasi qarannimada somaliland kala jihaynayay oo ahaa in la helo dastuurka waxa ku qoran xisbiyada faraha badan la furto iyo in qarannimada somaliland ay tahay mid dadku ay xornimadeedii lasoo noqdeen madax banaanida labadaaba boqolkiiba 97 bay dadku ugu codeeyeen isla bil gudaheed madaxweynuhu isagoo ka duulayay maxamed xaaji ibraahim ciigaal buu sameeyey inuu keeno oo uu yidhaahdo waxa loo tartamayaa xisbiyada badan waxaa la sameeyey xisbigii talada dalka markaasi hayay ee udub ayuu ku dhawaaqay madaxweyne maxamed xaaji ibraahim ciigaal ayaa ku dhawaaqay maxamed xaaji ibraahim ciigaal xisbiga udub markuu ku dhawaaqay xisbiga kale u cid baa sameysay ba isaguna jeneer faysal cali waraabe ah markaa markii bilo ka harsan yihiin gudahood ayay madaxweynuhu wuxuu baxay ololes xisbiyada faraha badan leh saahan hormuud xisbiya sidaasi ayaa markaas isdiiwaangeliyey oo kulmiye ugu dambeeyey intii aanay kulmiye iyo xisbiyada kale kusoo biirin sida hormuud oo kale waxaa timi caqabadii weyneed ee hanaankaasi hortimaado ahayd geeridii madaxweyne maxamed xaaji ibraahim ciigaal allahu naxariistay marka waxaa layska ilaaway doorashooyinkii hanaanka dimuqraadiga ahaa waxaa laga warwarayay somaliland ma ka gudbi kartaa marxaladan maanta ay taagan tahay madaxweyne ku-xigeenna waxaa ahaa daahir riyaalo oo isaguna lagula soo doortay sirkii 79-kii somaliland waxa ay ka dhabaysay maalmo gudaheed inay dastuurka markiiba hirgeliso si dastuurku jidayna waxa loo dhaariyey inuu madaxweyne qaranka ka noqdo maxamed xaaji inuu ka noqdo daahir riyaale kaahin ku-xigeenna axmed yuusuf yaasin waa kii golaha ka soo baxay labadooduba bil gudaheed saddex bilood gudaheed 15-kii December ayay waxay go'aamiyeen in la tartamo xisbiyadii waxaa samaysmay kulmiye dhammaantood ba waxa u tartameen golayaashii deegaanka waxaa ka soo baxay saddexdii xisbi ee markaasi kala ahaa kulmiye iyo markaasi cuhd iyo udub oo sii jirtay saddexdaasi xisbi laba bilood gudahood ayaa haddana la ogolaaday saddex bilood gudahood afar bilood bay ahayd in loo tartamo jagadii madaxweynenimada dad fara badan baa ku tiriyay somaliland ma qaadi karta labadan doorasho adna imika lagu dhaariyay xilka iskada madaxweynahaasi wuxuu go'aansaday inay doorashada ay hirgashay waqtigeeda socoto waxaa loo dareeray sanadii 2003 in doorashadii madaxtooyada la qabto doorashadaasi madaxtooyadu waxay sumcad weyn usoo jeeday somaliland oo dastuurkii mar labaad raacday gole degaano lasoo doortay yeelatay madaxweynena u dareeraysa doorashadaasi iyaduna waa dhacday xasaasiyaddii ugu faraha badnayd ee soo baxday waxay ahayd inuu xisbigii mucaaradka ahaa cabasho fara badan uu bixiyo kulmiye ahaa natiijada lagaga helayna lagu tilmaamay inay tahay 80 cod 80-kaasi cod intii aan lagu dhawaaqin beesha caalamka warwar badan baa gala waxaa la yidhi dee meeshan yare aan ictiraafaysin dhaqaaleedu liito xisbigii mucaaradkaana sidaasi samaynayo haddana waad kii xisbi xaakimkii ogolaaday in doorashadaasi ay waqtigeeda ku timaado doorashadaasi kulmiye waxa uu ogolaaday natiijadaasi inuu qaato mar labaad bay caalamku si weyn uga sheekeeya doorashadaasi isla 2005 waa laba sano kadib markii xil doorashada ay qabsadeen madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in la yidhaahdo waa loo dareero waxaa la helay golo lasoo doortay oo codka lagu soo doortay waxaa la helay xukuumadda madaxweyne ka iyo daacir riyaale iyo axmed yuusuf isna ku-xigeenka iyo lasoo doortay baarlamaankiina ha la doorto buu yidhi waxana u dhexeeya laba sano gudaheed labadanna waa laga soo gudbay golihii baarlamaanka waqtiga waxay soo jeediyeen inay arrintan yar deg deg taho dib loo dhigo somalilandna ilaa dhowr sano ka soo kabata bal doorashooyinkana gashay madaxweynihii waqtigaasi daahir riyaala ku adkaystay in doorashadu xilligeeda ay dhacdo dabeetana golaha baarlamaanku fadhi ayay ka yeeshay way ka doodeen madaxweynuhu waxa uu maxkamaddu dacwadu gudbiyey in
doorashada baarlamaanka Soomaaliland loo dareero 25 December markaas waa 2005 in doorashadaasi loo dareero baarlamaanka maxkamaddu waxay ayiday go'aanka madaxweynaha 2005 waxa loo dareeray doorashadii baarlamaanka waxa caalamka markaa ku noqotay iyo wadamada jaarka ah arin mucjisa waxa la isweydiyay madaxweynaha qaranka taago dhintay bishan gudaheeda sanadkii 2 sano ka hor oo aadan 2 sano ka hor madaxweyne cusub doorteen haddana sanadkii dib sidee golayaal u galantiina waa ku guuleysteen baarlamaanku iyadana caqabad baa soo warto qaabkii shir gudoonka loo dooranayay oo xisb xaakinku 3 iyo 30 xildhibaan buu helay udub waqtiga ahaa 28na waxa helay xisbiga kulmiye 12na waxa helay xisbigii uxid xildhibaanadii labadii xildhibaan ee kulmiye iyo cid baa ku heshiiyay inay balde shir gudoonkii iyagu ay hoggaamiyaan xisbigii udub markaa iskor bidayay inuu xildhibaanadu ugu faraha badnaa haystaana wuxuu qaatay inuu gudoomiyihii qaato ee dhaadheeraa loo dhibaa loo naxariisto golaha maalintii wuxuu xidhan yahay adana buqiro kale ka dhashay dibadda lagu soo heshiiyay waxaa la isla gartay inay u cido markaa xisbiga saddexaad ahayd ee garabsaar la yeelato xisbigii kulmiye shir gudoonkuna uu noqdo musharaxaadda xisbiga wadani oo cabdiraxmaan ciro oo markaasi u cid ahaa Soomaale oo Cabdicaziz Soomaale isaguna kulmiyaha iyo baasho hadda gudoomiyaha golaha wakiilada saddexaasina waxay ahaayeen markaa kulmiye ahaayeen oo kulmiye ku jireen shir gudoonkii waxa isku filaysiiyay xisbiga mucaaradka 3 iyo 30 xildhibaan oo muhaafidiinta dibadda u baxeen waqtiga oo way cadoodeen runtii golaha guurtiga ka dhexdhexaadiyay Soomaaliland waxa inta faraha badan la caan ku tahay inay tanaasul iyo isku markaasi isku wadatashiyo xodayeelasho ay ku caanamaasho waa loo tagay waxay yidhahdeen annagoo aqlabiyadda 3 xildhibaan haysana yeelimayna shir gudoonka xisbiga mucaaradka wataan maalmo kadib baa arrintii laga dhexdhexaadiyay waa ogolaadeen isla bishii la doortay dhammaadkeedii daahir yaala wuxuu yimi golaha wuxuuna sheegay inay ku qanceen maadaama dimuqraadiyadda la eegayo inay shir gudoonkana ahaadaan xisbiyada mucaaradka xildhibaanada kasoo baxay udubna ay kula shaqeyn doonaan warbaahintu si aaday wax uga qortay waxay yidhaahdeen golahu hoggaaminaya xisbi mucaarada aqlabiyadda xildhibaankana ay leeyihiin xisbi muxaafida haddana dibadda laga saaray waxaasoo dhammaa laga qoray laakiin haddana waxay noqotay cashar iyo hanaan u noqotay mandiqada geeska africa marka laga yimaado caalamka oo dhan inay hanaanu noqoto wax laga barto rag badan oo jaamacada wax ka qoray arintaasi oo tilmaamay in haddii xukuumadda ay qaaday cilaa shir gudoonkaasina laisla dawaq in iyaguna hadhowti diidi lahayen waa aqlabiyad iyagu marka laisu geeyay 28 iyo 11 iyaguna aqlabiyad labaad bay runtii noqonayaan oo arintaasi way soo afjarantay qaranka Soomaaliland mar kasta saasu tanaasulaad kaga imanaya arintaasi haddana waa titimi in doorashadu dib waxyaalo badan ha u dhacday diiwaangelinlaana timaada 2010 26 June ayaa loo dareeray in doorashadii madaxweynaha mar labaad lagu tartamo xisbigan iminka talada dalka haya ee kulmiye oo u sharaxnayeen axmed maxamed maxamuud siilaanye iyo madaxweynuhu kuxigeenka hadda ee musharaxan xisbiga kulmiyan hadda cabdiraxmaan sayidci waxa u sharaxnaa xisbiga talada dalka haya markaasi kulmiye udubna madaxweynihii xilligaasoo daahir yaalaha iyo ku-xigeenka warabo markii saddexaad imiga tartamaya ayaa isaguna markaasi musharax ahaa waxa ku xigeenu ahaa maxamed rashiid sheekh xasan oo isaguna imika joogo oo Show your humble.
qobay hana qaad ka qaran hadir wax loo socda ahilinkii aqoonsigii oo inaan la tiraa filay qobay hana qaad ka qaran hadir wax loo socda ahilinkii aqoonsigii oo inaan la tiraa filay Hachabi waliga haddi'in Chiru aduga hachabu Hachabi waliga haddi'in Chiru aduga hachabu Hachabi waliga haddi'in Hachabi waliga haddi'in Chiru aduga hachabu Hachabi waliga haddi'in Chiru aduga hachabu shacabka runtii u dhabar adeegay muddadii ay jirtay inay safafka dheer ay galaan marxalado kala duwan oo la soo marayna u dhabar adeegay waxaan sidoo kale iyagana inaan ka tagahay cid kasta oo inaga gacan geysatay ama qaaran bixiyasha ha ahaadaan goob joogayaasha caalamiga shirkadaha maxalliga ah telesom
wuxuuna bilaabay inuu sii ambaqaado diiwaangelinta codbixiyayaasha ah oo soo martay runtii hayaan dheer. Waxaa dib u eegisiiyey isku dhaafid iyo kaabis lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka xeer nambar 22-21. Waxaa markaas kadib loo diyaargaroobay diyaarinta doorashooyinka oo ay gashay tacab aad u badan oo runtii loo dhammaystirnaa. Wuxuu diyaarinta aynu ka garan karnaayo kale inay shaqaale aad u fara badan ay ka qayb galeen kumanaan kun ilaa 30,000 oo shaqaalihii marxaladiisa ugu dambeysay oo keliya boqolaal gaariid ah, mararka qaarkood kumanaan ciidamo ah, goobjoogayaal caalami ah oo lixdan ah, goobjoogayaal maxalli ah oo ka badan 600, waxaana codbixiyayaasha sida aan sheegi doono hadhowna ay xaq u lahaa inay dhibtaan in ka badan 700,000 cod. Waxaynu ahayn dalkii ugu horreysay ee qaaradda Afrika oo isticmaala ayniska ama guuda in lagu galo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa laga saaraa marka halkaa nidaamka la marayo qof kasta oo isku daya hal mar wixii ka badan inuu isu diiwaangeliyo oo la joojiyo, iyo cid kastoo sharciyadu ka reebayso inuu kaarkaa qaato. Waa dadkan muwaadiniinta ahay. Waxaana lagu xigsiiyaa kaar qaybinta, waxaana laga saaraa kadib dhammaan wixii kaadhadh soo noqday oo iyagu xaq aanu lahayn inay cod bixiyaan. Iyo waxaa intaa ku xigta in la diyaariyo liistooyinka kama dambaynta ah oo sharcigu farayo in la siiyo axsaabta qaranka si ay u noqoto miqyaas ay ku ilaaliyaan hadhow doorashadaasi in goobta la keenay waraaqihii loogu talagalay oo aanay wax dheeri iyo wax dhimantoona la geyn. waxaa sidoo kale iyagana la siiyaa wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna uu waajibinayo sharcigu. waxaa markaa kadib la geeyaa liistada goobaha codbixinta doorashooyinka qaranka iyaga oo ay ku lamaan yihiin muraaqibiinta axsaabta qaranka ah oo ilaashanaya horena u sii haystay tirada goobta ka codaynaysay. waxaa goobta loo ogoliyey oo keliya inay ka codeeyaan tirada dadkii ka diiwaangashanaa goobta iyo inta howlwadeedana komishanka doorashooyinka qaranka iyo amniga ah. wixii tiradii intaa ka badanina haba yaraatee looma ogola inay goob ka codeeyaan. waxaa ilaahay mahadiya ilaa maantoonu joognay goob kasta oon istul taagnay inaanay jirin hal goob oo dalka ka mid a oo xataa tiradeedu ay gaadhay 100% dadka ay codeeyeen. dhammaan goob kasta oo dalka ah tiradii la geeyey waxba ka soo noqday. waxaa halkaas ka muuqanaya inay inoo sar go'onayd wixii goobta la geeyey iyo wixii ku codaynayay. waxaa goobtaas deetana ka bilaaba markaynu goobta joogna sida qaarkiin ay arkeen in cidda ugu horreysay albaabka isu xidhataa ay noqoto shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka iyo axsaabta qaranka iyo haddii ay ciidamada amniga. waxaana la gudagalaa in la tiriyo wixii agab soo gaadhay meesha, gaar ahaan wixii warqadaha xasaasiga ah, si looga digtoonaado in warqad dheeraadi meesha ay timi ama looga digtoonaado in warqaduhu ay goobuhu intii loogu talagalay ay ka yaryihiin. waxaana goobjoogka ah marka hawshaa la galayo xisbiyada qaranka oo iyaga laftigoodana diiwaan gashada. markaa kadib waxaa la sii ambaqaadaa inay goobta ka bilaabanto codbixinta oo ay cod bixiyaan saddexda xisbi qaran wakiiladooda, komishanka doorashooyinka, howlwadeenada goobta ku sugan, iyo ciidamada amniga ah. markaa kadibna waxaa loo ogolaadaa dadka safka ku jira inay codeeyaan. halkaas waxaa ka bilaabata in muraaqibiinta axsaabta qaranku u joogta inay eegato in hawshaasi ay u socoto si hufan iyo dariiqadii loogu talagalay inay u socoto. tan iyo marka ay goobtu furantay 7 subaxnimo inoo furmaysay ilaa iyo 6 galabnimo inoo xidhmaysay, oo 6 galabnimo waxay noogu xidhantaa inta safka ku jirtaana xaq bay u leedahay aynoo xidhisay axsaabta qaranku waxay ku jiraan gudaha. sanduuqa aad aragteen ee lagu codeeyaa waa mid sida quraaradda ah, si loo arki karo waxa lagu ridi karayo oo hareeraha laga joogo sidii xeerar la ilaalinayo. waxaa markaas kadib inoo soo xidhata goobta
waxa xisbiyada qaranku deetana ay waajib iyo xaq u leeyihiin haddii ay wax qoonsadeen ama ay qoonsanayaan inay markaa qoraal ay ku gudbiyaan. Inagoo hore u ogsoonayn in xisbiyada qaranka tababar lagu siiyo hannaanka doorashada qaranka, haddii markaa uu jiro xisbi ama xisaabta qaranku ay wax diidan yihiin, ma saxiixaan natiijada goobta, waxaanay ku beddelaan halkii ay ka saxiixi lahaayeen inay cabasho qoraan una diraan degmada. Waxaa markaa kadib la tagaa degmada oo ay ku sii sugan yihiin lix muraaqib oo degmo kasta ka kala socda axsaabta qaranka, lababa xisbi bay ka socotaa oo taganta. Waxay u joogaan axsaabta qaranka halkaas inay kow ku qaabilaan agabkii inuu si silmi iyo nabada ku soo gaadhay degmada, in wax haddii cabasho ah oo uu wakiilkoodu uu hayo uu ugu sallimo oo ugu dhiibo si sanduuqa cabashadu ku jirta arrinkiisa loo gudagalo. Marka halkaa la marayo sanaaduuqdu laba u qaybsantaa, waxay noqotaa sanduuq uu hadal ka taagan yahay waa la karantiimeeyaa, daacuun kun baa la karantiimeyn jiray, laakiin sanduuqa hadalku ka taagan yahay isaga waa la karantiimeeyaa. Sanduuqa kale ee wax dhibaatii aanay ka taagnayna wuxuu sii wataa hawshiisa oo natiijadii ka soo hoyatay ayaa kombiyuutarka la geliyaa. Markaas kadib ayaa saddexda muraaqib ee xisbiyada u jooga ee heer degmo ay ku saxeexaan halkaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan in goobtiina uu ku soo saxeexay muraaqibku, markii la yimid degmadiina uu haddana xisbigu ku soo saxeexay, inagoo soo sheegnay sanduuqa inta aan la furinna in xisbiyada qaranku ay marka horeba ay eegayeen agabka meesha soo gaadhay. Wixii markaa meesha karantiinka la geliyey ama dhinaca loo dhigay bay axsaabta qaranku gudagashaa, waxaanay isla eegan sanduuqa waxa ka jira, halkaas ayaana lagaga hawl gaadhaa ama lagaga go'aan qaataa. waxaa Ilaahay mahadiyey Komishanka Doorashooyinka ee heer qaran imika aynu joogno inaanu jirin natiijada aynu ku dhawaaqayno hal dacwo oo ka soo bilaabantay goob soo gaadhay gobol oo u soo dhaaftay heer qaran oo imika natiijada lagu dhawaaqayo ku ladhan. Wixii cabasha ka timi ama waxa lagu xalliyey degmadoodii ama waxa lagu xalliyey goobtoodii, dhammaan saxiixiyada ku yaalla ee na soo gaadhayna waxay tilmaamayaan inay muraaqibiintu ay saxiixeen dariiqii leefalada kala duwan ay soo mariyeen. waxaa intaa ka reeban oo keliya sanaaduuq aynu sheegi doono sababaha aan iyaga loo saxiixin. waxaa halkaa marka la marayo runtii loo soo gudagalaa in dhammaan sanaaduuqdii meesha ku ansaxay la isu geeyo natiijadeedii. halkaa markan u noqdo dalka waxa goobaha sidayn hore u sheegnay ay ahayd 1,642 goobood oo u qaybsan lixda gobol doorasho iyo 22 degmo doorasho ay doorashadu ka dhacday. goobaha waxa la tirtiray ama la baabiyey 5 goobood oo ka mid ah. sababaha loo tirtirayna waxay ahaayeen goobahaasi inaanay wakiiladii ka shaqaynayay goobta iyo xisaabtii qaranku aanay soo wada saxiixin, maadaama aanay sumad lahayn. waxa la yidhi hadalkuba muxuu badnaanayaa sanduuqaasi, sanduuq aanu tirsanayna maaha. waxa isaguna goobaha dalka goobtiisii gaadhay hase yeeshee cod aanu ku dhicin hal sanduuq oo keliya. wuu gaadhay goobtiisii, waa la geeyey, waa la furay, muraaqibiintu way joogeen, wuu gabal dhacsaday, laakiin isagoo madhan oo aan hal cod ku dhicin ayuu inoo soo noqday. waxa aanay dalka doorasho aan la geyn, goobaha aan la geynin sanaaduuqdoodii arrimo amni 3 goobood oo ka mid ah goobaha aynu soo sheegnay 1,642-ka ah. waxa sidaan hore u sheegnay codbixiyeyaasha dalka xaq u lahaa inay codeeyaan waxay 700,004 way nagii hore u sheegnay 489. waxa tirada guud ee codaysay dalku ay noqotay 556,677 oo u dhiganta 80% codadkii dadku xaq u lahaayeen. tirarka codadka xumaaday waxay noqdeen 1,457 oo u dhigma 1.58%, taasoo ka dhigaysa tirada
tirada codadka ansaxay 550,424 una dhiganta 89.15% gudageli maayo runtii sida loo kala helay doorashada oo ah hawsha ay u taalo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan si halkan ku xoojinayaa si natiijadeennaasi ay noogu noqoto mid taabagala ah. Waxyaalihii inoo qabsoomay waxaa ka mid ah in qof kasta cidda aynu shaqaalaysiinana inay noqoto cid shaqaale, tababaran, aqoon u leh. Halka la bidayna ay ahayd jaamacadaha dalkeena oo aan looga filayn inay noqdaan dad aan waxna qori karin wax akhriya, laakiin ah dad aqoonyahan ka heerka ugu sarreeya. Waxaa sidoo kale la sameeyay ardaydaas markii la tababaray kadib, qof kasta oo shaqaale komishanka doorashooyinka qaranka goob uga soo shaqeeyay kitaabka Qur'aanka baa lagu dhaariyay in badana TV-yada waa ka aragteen. Waxaa sidoo kale la sameeyay inanka iyo qoyskiisa si loo kala fogeeyo iyo hablahaba in arday kasta oo qof kasta oo shaqaale ah oo gobol laga qaatay la geeyay gobollo kale oo aan cidi ka garanayn si uu hawsha isagoon cid u garanayn isagoon cid garanayn sanduuqa iyo hawsha loo igmaday mooyaha hawsha uu galo. Intaas oo dhan waxa iyaguna kaabayay xeerarka aynu ku dhaqmaynay ee doorashada ee marka hore inoo astaysnaa. Waxa inoo dheeraa waxay ka qorayay dastuurku, xeerarka baarlamaanku ka dejiyay, iyo xeerarka anshaxa iyo habraacyada komishanka doorashooyinka qaranku ay u dejiyaan meelaha ay u arkaan inay kaabid iyo in la gufeeyo uga baahan xeerarka ah. Axsaabta qarankuna saddexda xeer ee dambe, ka anshaxa ha noqoto iyo ka habraaca ha noqoto, labadaba way saxiixeen, halka ka saxaafadan ay goobjoog ay ka ahaayeen. Mid walbana waxa uu farayey waxna waa reebayey, waxna waa farayey, waxna waa fiiriyey, waxna waa reebayey xeerarkaasi. Doorashada intii aynu ku jirnay waxa maanka waxa isha si dhow ugu hayay goobjoogayaal caalamiya oo Ilaahay mahadii ribootkiisa uuna soo gaadhay xalay uu soo gaadhay, kuna sheegeen inay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo hufan oo ammaan. Waxa sidoo kale isaguna soo baxay goobjoogayaasha maxalliga ahi runtii ribootkii warbixintii ay ka qoreen oo iyaguna sidaasi lamida ay u dhaabadeeyeen inay doorashadaasi ahayd mid hufan oo si wanaagsan geyga uga qabsoontay. Doorashadu wax kasta oo ay leedahay waxay leedahay hab iyo hannaan loo raaco. Waa inaga ka soo sheekaynay in marka dacwaddu ay goob ka soo bilaabmayso, degmo ay imanayso, ilaa heer komishanka doorashooyinka qaranka ay soo gaadhayso, haddii intaa midnaba lagu qanci waayana weli dariiqyadu aanayso soo xidhin uu sharcigu furayo, ilaa maxkamadda dastuur maxkamadda sare ay ku dhawaaqayso inay furan tahay in dacwad kasta oo ka dhana la sii hufo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa iyadoo waqtiga aan runtii soo koobiyay salaaduna taagan tahay, dal inala itaala waxay qabsan karayeen in ka badan baynu qabsanay ayaan leeyahay. Waxaan uga baxayaa komishanka doorashooyinka qaranka gudoomiyahooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مركو هوري وحنا نكو سلام إنا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو حيقا إلهي با محله إلهي با محدو سكناتي سوكي يالي أما سوكين kulmiyay kulankan quruxda badan ee aynu ku shaacinayno madaxweynihii 5 sanoood soo socda waddankan xukumi lahaa haddii Ilaahay idmo. Marka hore in digniina waxaanu jecel lahay markaanu shaacino inay reeban tahay in wadooyinka waaweyn loo soo baxo si aynu u ixtiraamno cayimaadda aynu cayimayno oo lagu ekaado hudheelada in lagu xafladeeyo iyo meelaha gaarka ah si aynu u ilaalino, si aynu u sugno nabadgelyada.
waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay socodkaa dheer aynu soo soconnay, aynuu soo soconnay inay maanta ilaahayna gaadhsiiyo si aynu u cayimno in madaxweyne madaxweyne kale bedelo isagoo ku bedelaya sifa amniya nabada sharciya. Taasina waa mid ilaahay loogu mahadnaqo. Komishinka doorashooyinka qaranku isagoo iyagoo ku xisaabtamaya ahmiyadda weyn ee qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland uu u leedahay doorashadu, khaas ahaan doorashada madaxtooyada tii inoo dhacday 13 Noofambar 2017 oo inoogu dhacday sifo amniya, una dhacday nidaam hufan oo ka madhan musuqmaasuq, cabsigelin, laaluush, eex, isla markaana waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer nambar 2022 ee wax ka beddelka iyo kaabistaba lagu sameeyey waqtigan aanu joognay ee ahayd 2017. Dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, xeerarka kale ee khuseeya doorashooyinka iyo xeerarka habdhaqanada ama habraacyada ee had iyo goor ay soo saaraan komishanka doorashooyinku kana dhexeeya xisbiyada qaranka iyo komishanka. Komishanku isagoo ku xisaabtamaya ahmiyadda ballaadhan ee doorashadu u leedahay, khaas ahaan doorashada madaxtooyadu, amniga iyo madax bannaanida dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo ogsoon in komishanku yahay hay-adda qarankani uu igmaday hawshaas culus mas-uuliyaddaasina u gudanayay si cadaalada iyo sinaana oo waafaqsan qodobka 3-aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer nambar 2021 ee lagu sameeyey kaabista iyo wax ka beddelkaba 2017. isagoo ka duulaya xuquuqda muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorasho ee uu dammaanad qaadayo dastuurka qaranka Soomaaliland qodobkiisa 22-aad, ayna waajib tahay in muwaadiniinta loo suurtageliyo inay gutaan xaqooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka u yaala waddankan Soomaaliland. Komishanka doorashooyinku isagoo ogsoon in doorashadan qaranka Soomaaliland u soo jiiday sumcad badan iyadoo wakiilada caalamka ee goobjoogayaasha ahaa tiradoodu gaadhaysay waqtigan waqtigii ugu badnaayeen oo ay gaadhaysay 60, qireenna inay ku dhacday hannaan xora xalaal ah waafaqsanna nidaamka caalamiga ah ee doorashooyinka loo maamulo loona qabto. isagoo ka duulaya qodobada 83-aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee waajibinaya habka loo dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah qaab doorasho oo toos ah isla markaana qarsoodi ah iyadoo isku lamaanan, komishanku isagoo tixgelinaya qodobka 46-aad xeerkiisa doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer nambar 2021 ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey 2017, kadib markuu tiriyey iskuna geeyey xisaab ahaan codadka ansaxay, kuwa xumaaday ama wax kama jiraanka aanu ka dhignay ee ka noqday ee ka yimi xafiisyada doorashooyinka ee goobaha doorasho degmo iyo gobolba ee jamhuuriyadda, isla markaana xisaab ahaan iyo sharci ahaan ba ku qancay natiijada kasoo baxday. Kadib markuu arkay, hubiyey, kuna qancay in doorashada madaxtooyadu si hufan
oo habsami ah sharcigana waafaqsan u dhacday. Komishanka doorashooyinku isagoo tixraacaya qodobka 38-aad firqadiisa afraad ee dastuurka qaranka Soomaaliland, kaasoo dhigaya sidan: waxaa loo aqoonsanayaa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guuleysteen labada mudane ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu badan. Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa isagoo cuskanaya qodobka 46-aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofambar 2017-kii ay ku guuleysteen murashaxiinta xisbiga kulmiye oo kala ah mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guuleystay jagada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliland 5 sanadood soo socota. 2. Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guuleystay jagada ku-xigeenka madaxweyne 5 sanadood soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen 23,104 cod. Percentage ahaan markaynu eegno wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga kulmiye wuxuu helay 305,909 cod. Aan ku celiyo, xisbiga kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysa 15.19 boqolkiiba. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,290 cod oo u dhiganta boqolley 4.7%.